بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إلهي بقى مهضله إن سيي أمني يا برواقو يا روب يا عقلي يا دين يا وناك بدن يا دولة نمو إلهي سامه هذا ومهضنا غينا إنه كشكر له إنه قناه وحينا وناتشنا وناك سن كوركا ساك وحكا دعي dagaal uu ka dhacay magaalada la yiraahdo Fadhigaab aad iyo aad baan wax u hay ummaduna way ka naxday gobolkaasna xeelaf weyn gaar ahaan muddo dheer oo sanado badan ah ayaa arinteeda lagu jiray in la xaliyo si dawladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo waa lagu xaliyay muddo dheer iyo waqti badan iyo daal badan ayay Soomaaliland oo dhan u gashay in arinta xal waara la gaaro waana la isla afgartay nasiib darro taasaa ka dhacdayna laba firi waa u ducaynana eelaf weyn iyo jiidada ka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo guud ahaan waa u ducaynana waxaan leeyahay dagaalka la joojiyo bishii Ramadaan waa inuu soo dhowdo Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuunis iyo nabadna waa in sii maanta ol kale oo cudurina waa in hayaa inuu ka baqayno adduunka dhan haya maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ila iskaashan lahaa maaha maanta xabad isku bilaabi lahaa waxa garadka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arinta halka lagu joojiyo taayntaas aan ku dhaafayaa cudurkan maanta adduunka gelgelay COVID-19 Ilaahay maad ka gadhaydo wali waa sahlanahay dalkeena cudurka waa lagu arkay waa lagu hayaa kaysas dhowra Ilaahumba aynu barayaan inuu naga badbaadiyo waayo waa xanuun aan dal xoog leh iyo dal dhaqaale leh iyo dal caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo ku aan lahayn iyo ku faqiira waa u siman oo wuu simay adduunkii oo dhan Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inuu nagabad galiyo oo arintaasi sahlan Ilaahay nooga dhigo safmar fudud oo inta ay tahay aanay nagu dhaafin taasina waa baryada Ilaahay dadka dalalka aanu idaacadda ka dhageysano ee Yurub leh ee Mareykan leh iyo inagu isku si uma wada naalo isku dhaqan ma nihin isku dhaqaale ma nihin seen bulshadeenu u dhaqatiyeystood waa kala jaad inagu maanta ma oran karo dadka waynu xireynaa oo gurigaana ku xireynaa ma oran karo waayo duruufteenu inooma ogola kolka hore bulshadeenu seen u nooshahay waa dad wada isku xiran qoys ahaan oo guri ku wada nool oo meel waxood ku wada cuna oo kala maarmi karin iyagu waxa u nolaayeen qof qof ay dawladdu ku wakiiltahay ma oran karo meel baanu xidhanaa waayo haddii aynu dadka xidhno marka hore dadkii xidhnaa guryo nin walba qof gaar loogu xidho qof walba qol gaar ah uma helinadii suurtagal ma marka haddaynu xidhno waa dhibaato soo kordhay inagu waxaanu qaadanaynaa halka iyagu dhahdaan dad magaalooyinka hal xidho inagu waxaanu qaadanaynaa aynu dhibaatada yareyno dhibaatada aynu yareyno dhuu jeesirina maadaama aan suurtagal noohayn seenu yareyna dhibaatada waxaanu ku yareyn karnaa inaga oo qaadana talada dhakhaatiirta intii suurtagalba in la kala fogaado laba waxa kale laynoogu daray waa faraxal waaba sunne waa luqluqasho waa sunne shan goor baa ilaahay inay maalintii san kana biyaha ku shuba luqluqda farxash shan kale aan ku daro ama toban kale maxaa ku xiga waxa ku xiga dadka waayeelka iyo dadka cudurrada gaarka qaba ee u nugul iyagana hal aad loo sii daryeelo haddaad waalidka jecladu meel joogo waxa wanaagsan inaydan ku buuqin oo toban qof oo suuqa soo tagay u tagin kii bukooda inaan loo wada tagin waxa la baalka wuxuu ku faafayaa haddii nin xanuunsanaya oo miiskan taabto
oo ka daba taabato waad qaadaysaa. Dabcan waan isku xiranoho kama maarmi karo. Basaska waxaanu aanu yarayno waayahay. Haddii baskii kii ka soo baxay oo sii taabanayo oo kii sii fulay uu taabanayo oo adnaa taabanayso, tiradii aynu yaraynay wax badan may tarin. Marka maxaa loo baahanyahay? Haddaan baskii iyo meeshii la gelayay biyo iyo mid hor olin, qofku wuxuu samayn karaa inuu gacantiisa ama waraa qaato iskaga qabto ama uu mara qaato wuxuu taabana iskaga taabto. Ma aha uun waxa Yurub laga isticmaalayo iyo sida jiraan inuu raacnee inaanu fikir karaa laga raba. Afka haddaad isku xidhan maro boqolkiiba tiro xoogu kaa yaraynaya. Waskaba maradaa badasho. Haddaan golofis weyna gacanta waynu duuban karaa markaan wax ku qabanayno. Siyaalo badan ayuunu iska dhowri karaa. Masaajidadu waa masaajidada Ilaahay. Ciidan bay odhan masaajid qoraha la isla taagaa la xidho. Laakiin xarumkii la xidho oo ka maqnaada. Masaajidkii Nabiga ka maqnaada. Oo muftigii qiblada aynu u tukanay ee aynu u xajireen u cimreysanaa wuxuu yidhi dhibaato jirta awgeed taraawixdana rabaan tahay imanina masjidkii weynaa xaramka ahaa iyo kii rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waayo caafimaadka dadka wax la ilaaliyo ugu badan. Inaguna waxaan leenahay maadaama uu xanuunku inagu jiro oo aynu hubno ururadii masaajid ka mid yahay dadku guryahooda ka tukada. Masaajidka marka intaasoo qof isku timaado ee kii ka horreeya halku sujuudaad ku sujuudo ee kii soo galay aad la soo gasho ee umitareebar kuu jiro dee Ilaahay baa inoo fasaxay. Maaha wax aynu diinta ku gafeyno inana isfaham weyna ma aha. Waxaan leenahay culimada iyo dadka oo dhanba war caafimaadkeeni baa ku eege sida inoo roone caafimaadka dadka oran welinaba gaarin markii la yarayn lahaa jamacay in lasoo dhawaado oo waa in sidii loo camra ma markaynu boqol boqoyo tartabo soo dhacaabayn wax qabanayna inta aanay inagu dhicin baynu leenahay saasaa lagu nabadgelayaa ka digtoonaano. Haday dadku soo daataan dawo male meel uu ka dhigno male. Waxaa la yidhi qofka u dhinta cudurkan xitaa lama aasi karo oo looma dhowaan karo oo lama taaban karo. Meel fog baad jiraadsa inta lagu xidho qalab dadka ilaaliya lagaga tukaday mara cado kafara dusha laga xidhiya waxay dhaqtar ku soo xidhaa. Waayo waxaa la nabadgelinayaa dadka. Marka in waxa aynu isla fahmi weyno ma aha. Taana waxaan leeyahay culimadu qaybta u weyna ka qaateen saynu dadka u badbaadina. Cibaadada Ilaahay waa la wada ogolyahay. Muslim baa inu wada nahay. Masaajidada iyo cibaadooyinka iyo shacayirta waynu ogolahay cidina farin. Laakiin wixii dadka badbaadinaya aan ku daro. Jamaca la isku masaajidka dhowey. Dhakhaatiirta waynu oga digay. Wax walbana waxaan qofkii yaqaana hal weydiiyo. Haddii laba qof dhaxal isku qabsato culimada loola taga. Haddii dhibaato caafimaad weydiiyo dhakhtarada inuu weydiinayo. Dawladdu taa ma amreysa anigu ma amrayo. Waa dhakhaatiirta caafimaadkoodi. Taana waxaan leeyahay hal kala durko intay suurtagala dhibaatada aynu yarayno aynu isdhageysano hadhowta meel aynu ka ururday aynan gaarin. Ilaahayna waynu baranaa inuu duqaado. Dhibaatada labaad waa qaadka. Qaadku waa mashkalad inoo taala isagoon xanuun kareemanba dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan oo bulshadeeni burburiyey dhaqaalaheennu baabiyey dhaqankiiu naga xumeeyey ka cuna iyo ka iibiya iyo nin wali waa qiraya waana ilaa iyo intuu jirayba waa la qiraya dhibaatees. Ninkii qaadka cuna intaanu fayraskanba iman caafimaad ma leh qoyskuu dumaya carruurtu way ku lumaysaa. Mujtamaca inta xashiishku keenay magaalada in laga guri kari laayo waa qaadka. Sanadkii malaayiin doolar baa inagaga baxdo oon waxba inoo soo weyaarin oo dhaqaalaheena uu ridaya. Intaasoo dhan haddana waa la waaniyey. Wadamadu waa waaris. Caafimaadku waa waaniyey. Dowladda ha waa la waaniyey. Waa masiibo inoo dhex taalla. Sidaynu qaadka ka yaala waa timid. Haddaynu dhaha la joojiyo. Warigiiba qaadka saddex gooraan isku day la joojiyo saddexdiiba uu ka xoog wadaya dowladda. Tee Ingiriiska badday dhigi jirtay waa la qaban kari waay waa shaydaane. Tii diktaatoorkiisii aad baray ee looga awood lahaa inaa baabisay qaadka dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eele ee murkiyaasha aynu wax isla gaadhna see laga yeela. Haddaynu isku qaadno xadkeenna geed ma leh bad ma leh buur ma leh meel quri ma xanibayso. Intaa haddii aynaa nimanka soo waaridaya ma go-aan ka wada gaarin la isku ogyahay oo barbaa diyaar u ah inay joojiyaan
barbaan u ahayn waan wada xalina kan kale aybka ogol inuu joojiyo isna uu bilaabi beris haddii la bilaabo ciidan eryada iyo hala qabto iyo hadal ka soo dhacay waa dhibaato waxaanu ku jiraa in nimanka baalkaa soo waarida meel isla dhigo isagoo kolka horeba intaasoo dhibaato lahaa maantana inta gacmoodu soo maro ta laga soo gooyo ka kala sii taabta jawaanka lagu xiro waa la waa dhibaatada weynayno taalo weyn marka waxaanu eegnaa sidee ugu dhib yar eenu dhibaato kale inuu galen loo joojiya weligiiba haddaynu helo in la joojiyo iyo imika sida dhibaatadas loo yaraa insha allahu ilaa beritana arrintaa nimankii baalkaa waa laysku noqonayaa meel wacan wacan bay wax soo dhigeen qaarkood waa leedayihiin waxaan ilaahay kala jiray inaanu isla go-aan qaadano aanay noo keenin dhibaatada aynu ku yarana ka wareegno soo geliyo isagana intaasaynu ku dhaafaynaa waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay sidii xarunkaa loogu hortegi lahaa caafimaad leh xuli male aqoonyahan kale leh ciidan male mid ducaynaya leh mid waarinaya leh waan wada mahadnaqaynaa waxaan waarinayaa dhallinyarada xoogga ah jaamicinta ah waxbartay sekondari leh dadka kale wax aqoonta ah in dadka la wacyigeliyo oo wada fadhigan cidhiidhiga in loo baahnayn siiba dhallinyarada haddii jaamacadii laga fasaxay oo iskuullada laga fasaxay dee waxaa la doonayaa inay dadka wacyigeliyaan wax u qabtaan ay gudaafada la guraan oo magaalooyinkii xaafadaha ay ka shaqeeyaan lama rabin inay kusoo ururaan miis ay internetka wadaawadaan ay konton miiska kusoo furasadii lagama firiy kuwa mutacalimiinta ah lagama firiy waxaan leeyahy fararkaasaa dhallinyaradana saaran wixii dowladda ka qaatay mushaharo ee organisation ku jira iyaga waa la habeeyey hadday shaqo qaran yihiin hadday macalimiinta fasaxaa yihiin iyaga gobolada lagu xidhay waxay la hawlgelayaan gobolada haddii nadaafada guraayo haddii dadka wax soo dhacaano loo gurmanaayo hawshaasi haya inta kale faraha badanna waa in ay ka qayb qaataan sidii cudurka loo gartay ay tusaale noqdaan inanka jaamiciga ka mutacalimka dhallinyaradu waa inay tusaale noqotaa ka aan wax garanay ay waariyaan ee maha iyaguna soo horsadaan mar soo ururaan dowlad ahaan hawl baa nagu soo kordhay dhaqaale u baahan tahay dad baa xanuunsan kara cusbaalayn u baahan nahay intaa waxa dheer dhaqaalibayaa dee khalkhalaya dan yartii waa shaqa beelaysaa dhibaatooyin badan ugu soo socda waxaanu go-aaminay in loo furo account lagaga hortagayo wixii dhaqaal loo baahayo laysugu tago dowlad iyo baacmushtar iyo ciddii kale eena caawinaysa ee adduunka ah inaynu u furo account baan ka furo oo halkaa lagu soo ururiyo oo loo diyaar garoobo haddii hawl soo cuslaato ilaahay baa naga fudaydiye dowlad ahaan 3 million baanu ku shubanaa sanduuqa oo aanu ka goynay mashaaricdii horumarka ahayd gunooyinkii iyo wixii kale lahaa ka kale dowladdu ay leedahay iyada oo dowladdana uu saameynaya dhaqaalaheeda dhaqaalaha istaagay uu hoos dhac badan ku imanayo balaa soo socda haddana xilka waxa weeye waxaan ugu talagelaynaa dadka hawlgalaayo caafimaad wixii loo baahdo qalab waxaanu ka tari karo tujaarta iyo baacmiska waxaa la farayaa hadday sakadoodii tahay iyo sadaqa iyo waxtarba inay maanta dadka la gurmagalaan oo xoolahooda kala howlgalaan dowlad iyo shicibba in cudurka laga horto horena waa ugu sheegay waana dad mas-uula waxaan ila tahay waa ku maqan yihiin qaar ka soo jawaabayna waa jiraa oo qalab keenay oo masalan shirkadda la yidhaahdo world remit ninka lahaa mulkila ismaaciil hadda wuxuu keenay qalab gaaraya 1 million uu dowladda ugu deeqay iyo intaa labadeed oo uu keenay suuqa uu leeyahay dadka waxaan kaga iibinayaa halkii intii aniga laga soo siiyey intii uu jayna ka joogay si qof waleo mask iyo gacmo u gar raashin baa loo baahan karaa dawooyin baa loo baahan karaa qalab intaa ka weyn baa loo baahan karaa nin waliba wuxuu hayo sidee aynu ol hore uguma jiray kii $10 haya kii malaayiin haya kii $100 haya waxa weeye accountka lagu taglaya waa la tegay waxaa kaloonu gelaynaa guddiga dhaqaaluhu inay weliba guntugiits dambe oo dowladda ah dib isugu noqonayso iyo meelihii kale waxay nooga imaneen iyo in la saadaaliyo maxay dhaqaalaha iyo caafimaadka uu nagu saameyn doonaa mar labaad aanu mahadnaqo shisheeye sokeeye wixii naga caawiya hawsha iyo intii ka hawlgashay inta aan ka hawlgelinina waa ina hawlgalaan qof waliba xil baa saaran qof buu waanin karaa
dhalinyaradu xoogihii dadka way u gurma karaan biyo meel ugu xidhaa haga ah qof meel fadhiya u shaqeeya ah mar haddaynu waa inaan hayni baharaafka lagu xidho waanu tolan karaa marada shiidkaas ku xidhataa in badan bay kaa qatibaacaysaa marka waxaan u baahanahay fikir iyo iskutashi ilaahay baa mahadleh maanta intaasaan ku soo koobayaa farrintayda mar labaad waxaan baa ku dirayaa gobolka meesha ceelaf weyn degmada iyo dadka jooga ays haya war maanta hawl ka weyn bayna haysa hawshiinana waa dheeraatay waxaan leenahay waxgaradka waa in dabka la joojiya wixii ciidamaayo wixii hawada dowladdu qabanaysana way dirtay dowladdu waxba kala arimaysa inay nabaddaa gacanta ciidamada kala joojiso laakiin waxaa la rabaa inay dadka meesha degan dee waxaan daawo yeelato toban sanoo jiitan caqli maha